السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان ولا ليك أصحاب تيدا فنس كيغا وحوال بايعيتين فمل كيغا دمانتين والد سلامية ملول بايا جوكتان يغور والبو ايدين تاي وبرادر كيني وشانال كيني سوم شانال أفري لباتن رونتي بريا لما ديه كرو وبلال آن واحبا سوق جلينين مشغول سكتشري آويسا taasna waxaan idin leeyahay oo waan idin ka raali gelinayaa dad markaasi waxa tihiin aad u wanaagsan qalbiyadiinuna ay aad u wanaagsan yihiin midda labaad waxay tahay runtii 25k ayaan gaarnay taasina waa ilaahay mahadi ilaahay ka soo koona idinka ayaa markaasi garab nagu siiyay oo markaasi heerkaas ama 25kaasi na gaarsiiyay taasina waa idin kaaga mahadcelinayaa waxaan karo rawaa maanta fiidiyo ogaane laba qof oo kamid ah walaalaheena ama friendskeena ama asxaabteena ama faniskeena kamid ah oo su'aal soo weydiiyay qofka koowaad wuxuu na weydiiyay oo yiri yacni tiktokga giftiga ma diri karo waxna waa gaaray 1000 ayaan gaaray giftiga ma diri karo giftiga kuma xirna inaad 1000 gaartid ama inaad 10,000 haysatid kuma xirna ee wuxuu ku xiran yahay oo keliya in markaasi giftiga aad markaasi awalan aad tiktok kasoo dhex iibsato kadibna waad diri kartaa taas aniga ayaad maanta kula wadaagay qaabka giftiga loo diro qofka labaad wuxuu yiri walaal picture-ka ma saaran karo yacni profile-kayga oo tiktokga sawirkayga ma saaran karo wuu iga diidaya marka taasna waan kula wadaagi doonaa walaasheyda adigana sidoo kale amulaalkayga qofka aski iyo waxa soo qoran profile-kaaga hadii aad dhowr jeer ama waqtiyo isku xigxiga oo isku dhowdhow aad macnaha inta saarta beddesho sarta waxaa laga yaabaa inuu kugu xiro markaas 9 cisho oo ah dhowr 3 bilood mi ah inuu kugu xiro kadib aad saarin karto sida waa sida magaco kale qofku markuu magaca dhowr jeer beddelo yaani marka dambo muu ogolaanayo inuu hore ka saaro ama magaca inuu hore ka beddelo marka taasna waa kula wadaaga doonaa insha Allah midda kaleete insha Allah hadii uu la yiraahdo waxaan rajaynayaa inaan markaasi barnaamijkani aan dib u soo celiyo oo aan sideedii u soo wada doono haddii Allaah idin insha Allah abad u mahsantihiin marka hadda waxaan gudaha u gala doonaa barnaamijkani labadan qodob aan soo koobi doono ila socda ishana ku haya insha Allah si wanaagsan ugu bogta fiidiyogaani hadii uu soo gaaray oo aad daabatay ha ka ilaabin inaan markaasi inoo la gareeso oo asxaabtaada aad gaarsiiso insha Allah hadda isoo raaca tiktokga qaabka sabarka loo saarto ee qaabka giftiga loo diraba hadda ayaan inta soo doonaa insha Allah okay inagoona sheeko kale gelin labada qodob ayaan oo la soo wadiyay ayaan sharxi doonaa tiktokgaaga markay aamado waxa ay maado da profile-kaaga kadibna waxa ka dooran doonta halka kan oo waxaan ka bilaabi doonaa qaabka markaasi giftiga ama coins-ka loo iibsado si aad u dirto markaasi saddexda dhibcood ayaa taabsanaysa marka taabsatana halkaas ay ku qoran tahay balance ayaad ku dhufso doonta halkaas aad u jeedid balance ayaa ku qoran balance marka taabsatid kadibna wuxuu ku soo dii ku sii doonaa halkaas ayuu ku sii doonaa aniga hadda waxa ay ugu jirto 70 coins ayaa ugu jirto 70 coins ayaa ugu jirto marka 70 kaas ayaa 70 ku soo kordhi doonaa si aad idinka tusaale ahaan idinku sii halkaas ayaa taabsan doonta oo calaamada casaanka ah kadibna waxa u jeeda inuu ku siiyay koonisidan inuu ku siinayo qiimahoodan halkaan ay ku qoran yihiin hada tusaale ahaan 36 kooniskaasi waxa weey waa 62 senti weeye 70 ka kooniskana waa 1 euro iyo 1 dollar iyo 19 senti 300 iyo konton kaas kooniskana waa lacag gaareeso 6 euro adiga qiimaha ugu badan waa halkaan oo 17,500 koonis waxa weey waa lacag 310 senti gaareeso 300 dollar ama 300 euro iyo 10 senti ayaa ugu badan marka tusaalaha taas ugu bixino anaga hada 70 kaas kooniska video ayaan ka duubay videoga ayaa ii duubmin markii hore ever ayaa heystay marka hadda waxaad ku dhufso doonta tusaale ahaan lacagta dusheeda ayaad ku dhufsaneysa oo kooniskan ayaan ku dhufaneyna marka yacni waa inay kugu xiran tahay kaar bangigaaga inuu kugu xiran yahay ama waa in markaasi kaar ama simikaarka internetka ku isticmaasho kale ama Play Store-ka Google Play Store inuu kaala go'i karo oo lacagta uu kaaga go'i karo marka halkan ayaa waxaan leenahay statement
waxa u jeeda lacagta qiimaheeda koniska qiimihiisa u jeeda oo 36 ah iyo lacagta aan ku iibsanayo oo 62 senti ah shirkadda iyo goosanaysana waa telefoonika ayaa la yiraahdo oo waa qadkan isticmaala ama wifi gaan isticmaalo marka halkaas ayaa waxa leeda accept oo waa aqbala ayaa leedahay marka haddu wuu shaqeynayaa wuu ka shaqeynayaa marka waxa loo baahan yahay waxa u jeedaan inaa hadda noo iibsantay oo lacagtii waxaan ugu soo kordhimi doonto 70 ayay ahayd 70 kale haddii lagu daro qiimaheeda noqon doonto waa arki doontiin oo ah 600 koonis ayaan haysanaa marka aan hadda leef qof leef ku jiro haddaa arko gifti waa u diri karaa ma fahanteen saasa loo iibsan karaa marka waxay tahay muhiim in aad kaarbangi kugu xiraya asaba ku weydiinaya kaarbangi ma kugu xiran ama ku xiro ku leeyahay ama yacni markaasi shirkadda isticmaalaysid laftaas ama qadkaasi ee wirelesska ka isticmaalaysid ayaa markaasi kaa goosan doonto markii ay lacagta bisha ay kaa goosanayaan saas ayaad markaasi u samaysan kartaa insha allah waxaan umaleynayaa qofkaasi inuu fahmay qofka labaad oo isoo weydiiyey sidee markaasi profilkayga aan ugu bedeli karaa sawirka taasi waa iska easy sawirka ayaad ku dhufsan doontaa ama aad taabsan doontaa qof walba sida uu yaqaano markaad taabsatid waxaa halkaas kaaga muuqato qalin yar oo xariiqan hoos kaga taalo qalinka yar ayaan taabsan doonaa kadibna wuxuu kuusoo gudbi doonaa waa galerigaaga ayuu kuusoo gudbiyey sidaa ujeedid kadibna sawir ka mid a ayaan waxaa saari doontaa calaamada kiligta ah kiligta markaad saartidna halkan hoose ayaa waxaa ka dhigi doontaa konfoon markaad dhacdin sawirka ayaad hagaaji doontaa oo aada toosi doontaa kadibna halkaani ayaad waxaa dhigi doontaa seef sidaa ujeedaanba halkaas ayaa seef ka dhigi doontaa saas ayuuna markaasi kugu bedelmayaa oo sawirka profilka tiktokgane aa iskaaga bedeli kartaa waxaa umaleynayaa inaad fahanteen oo ay la garateen asxaabteyda aad baan idiin salaamayaa videogana ha ka ilaabin inaad leeg saarto oo asxaabtaada la wadaagto insha allah wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.